madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mustafe maxamed cumar ayaa shahaado sharaf ku maamuusay mulkiilaha hoteelka gaashaamo mubaarig maxamed axmed oo dhowaan ka hirgeliya hoteelkaasi magaalada gaashaamo waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hoteelka gaashaamo oo uga mahadnaqay shahaada sharaftaasi madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mustafe maxamed cumar iyagoo sidoo kalena bulshada iyo qurba joogta degmadaasi ugu baaqay in hoteelkaasi si rasmi ah uga heli doonaan baahiyahooda gaarka ah waana kuwan iyagoo ka warbixinaya arintaasi waxa farxad weyn noo ah maanta inaan furnay hoteelka cusbay hotel gaashaamo hoteelkaas oo ka kooban shan qaybood oo kala ah qaybti chiefka hoolkii shirarka iyo xafladaha baakinnadii baabuurta kafateeriyadii iyo qaybti nasashada hoteelkani wuxuu ku soo kordhin doonaa magaalada sharaf weyn sababtoo ah hoteel noociisa hore uga ma jirin waxaanu leenahay macmiisha ku soo dhowaada gaashaamo hoteel oo bulshada uu soo kordhin doona waxqabad weyn iyo maxay heetay laga bixi doono baahidii jirtay ee dhinaca jiifka hoteelkan waxaa ku baxday maalgelin gaadhaysa 10 million oo bir oo noqonaysa 200,000 oo dollar hoteelkan oo si casri loo dhisay waxaan leenahay macaamiisha iyo bulshada ku soo dhowaada gaashaamo hoteel waxaana diyaar idinku ah shaqaale firfircoon oo si wacan idinku adeegi doona halkan sidoo kale aan doonayaa inaan ka bogaadiyo mulkiilaha mubaarig axmed maxamed oo ah nin dhalinyaro ah oo runtii aada u dhiiran oo maalgelin intaa la gashaday degmada gaashaamo sidoo kale anigu waxaan ahay injineerkii suurtageliyey dhammaan barbilow ilaa dhammaadka aniyo injineer kayse oo isaguna runtii gacan weyn ka geystay marka runtii waad arkaysaan lacagta intaa leega ku baxday ee degmada la geliyey waana hoteelada ugu casrisan sidoon waxa weeyaan sidooda kale laga hirgeliyey waxa weeyaan degmada runtii dhaqaale badan baa ku baxay laakiin waxa weeyaan nashqadiisa iyo systemkiisu waa mid ay tahay runtii mid degmada u qalantay runtii hoteelkan waanu nahay mas-uuliyiintii injineerradii gacanta ku hayay ilaa bilow ilaa dhammaad in maanta farxad weyn bay noo tahay in maanta dadka anfacay oo maaragtay aanu joogno meel aada iyo aada u wanaagsan ilaahay ba mahadaa iska leh hoteelku wuxuu ka kooban yahay hurdadii shiraarkii kafateeriyadii baakinadii qaybtii nasashada dhammaanteed maanta waa dhammaystiran yahay ilaahay baana mahadaa iska leh waxaan maaratay isagana aanu ducaynaynaa halkan ka bogaadinaynaa mulkiilaha hoteelka mubaarig axmed maxamed oon leenahay allaha barakeeyo allaha barakeeyo baanu leenahay bilic weyn buu magaalada kusoo kordhiyey dhaqaalaha intaa leeg ee la geliyey hoteelkan waxa weeyaan maalgashiga intaa leeg ee maaratay la geliyey magaalada gaashaamo cid kasta oo maaratay maanta adeeg uga baahatay adeega ay uga baahantay way ka helaysaa marka waxaan leenahay maaratay mabruug dhammaantiina kusoo dhawaada baanu leenahay hoteel gaashaamo kusoo dhawaada baanu leenahay maxamed siciid gaxnagu telefishinka caalamiga badda cas magaalada gaashaamo ee gobolka jarar